haddii aad tahay qof iftiinka dhibsanaayo ama garaado indhahaaga hal lahaadaan misaal ahaanin muraayado iftiinka isaga difaaci kartid, weliba nooca photochromic ama soomaalida u yaqaanaan solar, weliba noociisa jiilka sideedaad ayaa rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo. Taawasho wacan. Mar kale waa anigu aad saraxyaha ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Muraayadahan ee loo yaqaan soomaalida u taqaana solar, weliba noociisa jiilka sideedaad ah ayaa nooc ah qofka markii uu banaanka aado oo mise cadceedda u baxo madoobaanayo markuu iftiin ku dhaco, oo wuxuu ku samaysan yahay kalar ku dhex jiro oo iftiinka markuu ku dhacdo madoobaanayo. Haddii qofka meel mugdi uu soo galana sidoo kale caddaanayo. Hadda taan muraayadana ujeedo filisaan caddaan u ah, haddii banaanka u baxo qofka oo iftiin ku dhaco uu madoobaanayo ayaa loo yaqaanaa photochromic ama transition ama soomaalida dhahaan solar, oo cadceedda maadaama ay ku dhacday awgeed magacaas ay ugu magac dareen. Muraayadahaas oo weliba nooca jiilka sideedaad ah, waxyaabaha hore waxay kaga duwan yihiin noocyada photochromic waxay tahay ama solarka noocyadii hore. Iftiin markii uu ku dhaco muraayadahaas, markuu qof meel mugdi soo galo in uu dhaqsi caddaanayo oo wax yar ay ku qaadanayso. Noocyadii hore waxaa laga yaabaa qofka markuu iftiin ay ku dhacdo in ay waqti ay ku qaadanayso intii ay mugdi uu sii ahaanayo. Muraayadahaas ayaa inta badan qofka hadii garaado leeyahay oo kale iftiinka aada u dhibsanayo uu isticmaali karaa si uu iftiinka isaga difaaco. Ayadoo markuu qofka markuu banaanka u baxo oo iftiinka ku dhaco wuxuu noqonayaa sida sunglasses oo kale, oo muraayadaha mar walba madow oo kale. Marka muraayadahan loo yaqaano photochromic ama transition ama solar mida soomaali ahaan u yaqaanaan, wuxuu kaga duwan yahay nooca leeda sunglasseska in uu isbedbedel uu sameynayo. Nooca sunglasseska mar walba waa mugdi, oo qofka haddii banaanka u baxo yaa duu gudaha soo galaba mar walba waa madow. Marka muraayadahaas adiga ahaan ma isticmaashaa? Aniga ahaan qofka haddii uu garaado xiran yahay ama duun xirnaynba aad ay u caawineysaa, oo dad badan waxaa arka commentyada igu soo jeeda nooca qof walba ma isticmaali karaa. Haa, qof walba uu isticmaali karaa. Mideed kale, nooca jiilka sideedaad waxaa ku dhex jiro xoogaa yar oo anti blue filter ah, oo ah qofka xataa oo 20% xataa haduu meel mugdi soo jaro, xoogaa yar waxaa la arkayaa inuu kalarka cagaar yar uu sameynaa. Inkastoo ani ahaan muraayad markaas aan dhaho kama dhex arki kari, laakiin weli difaac wuxuu leeyahay xoogaa leerka uu guriga ku dhex jiro xoogaa uu difaaci karo. Marka muraayadahaas haddii aa hore u isticmaashay iyo haddaadan isticmaalina, qaybta commenty igu wadaag noocaas ayaan rabay oo aan idin kusoo gudbinaa muuqaalka inaad macluumaad guud ah ka heshiin. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo gabeynay. Haddii aad muuqaalka faa'iidaysatay, like noo saar. Haddii aad naga daawanaysid Facebook iyo YouTube-ba, meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin rajeeyaa caafimaad iyo indha fiican.